السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبنا خيارتكم حنا channel كين أحمد دارقني كسر دواذا قيبتي صدحات دم حد كتقان دولك. سؤال شمانتي نهرت الله يا ومحي دول برع دولك هو ميرها صدحات حق قرح ذا مركي لغا سوتريو فالله راها قرحنا وحاي سيتوس ودعان برتمها دولك إيه غاركيس مادام برتمها دولكو أدنيها قرح ذا وحلوه مقعابا إنتاس دول برع dhulbara waa xariiq goobo ah oo tilmaamaysa meesha falaaraha qorraxdu toos ugu dhacaan wuxuuna dhacaa 3 qaaradood oo kala ah Afrika, Asia iyo South America. haddaan tusaale ka soo qaadano wadamada u dhaco qaaradda Afrika waxaa kow ka ah Soomaaliya, Kenya, Gabon, Democratic Republic of Congo, Uganda, São Tomé iyo Príncipe. qaaradda Asia wuxuu ka maraa 2 wadan oo kala ah Maldives iyo Indonesia. qaaradda South America wuxuu ka maraa 3 wadan oo kala ah Ecuador, Colombia iyo Brazil. intani waa meelaha dhulbaruhu maro taasoo ka dhigtay meelo kulul balse intaas kuma eg sidoo kale waxaa jira 2 xariijimood oo muujinaya xagga qoraxda falaaraheedu gaaraan waxaana loogu yeeraa afka qalaad Tropic of Cancer iyo Tropic of Capricorn. labadan xariijimood ayaa labada dhinac ka xiga dhulbaraha waxayna maraan 6 qaaradood marka laga reebo Antarctica. taasi kama dhigna inay qoraxdu intaas kaliya qabato balse waa inta ay sida tooska ugu aadan tahay maxaa yeelay waxaa jira labada cirif ee dhulka inay leeyihiin 6 bilood oo aysan arag qorax. mid ka mid ah marka ay qorax hesho midka kale ma hesho qorax sababta ayaana lagu tilmaamay cilmi baaris la sameeyay inuu dhulku dhinac u janjeero oo ay qoraxdu hal ka mid ah qabato xilligan kale uu habeen ku jiro balse alle ayaa og sababta. waxaan filayaa inaan waxaan kaga faa'iideeyay mowduuceennii maxaad ka taqaanaa dhulka qaybtiisii saddexaad. intaan ku kulmi doona qaybta xigta waxaan idinkaga tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.